guriga uu ka deganaa magaalada Addis Ababa meel u dhow hotel Atlas ayay ciidamada federaalka ka soo kaxeeyeen Cabdi Maxamed Umar madaxweyne hore ee dowlad deegaanka Soomaalida oo muddo bil ku dhow xabsi guri ku ahaa halkaasii sida ay faafisay wakaaladda wararka Ethiopia ee Fana xariilaha guud ee Ethiopia ayaa sheegay in loo haysto dacwad la xiriirta gaboodfalo ka dhan ah xuquuqda aadanaha iyo ku takrifal awoodeed lama oga cadeymaha xariilalintu ay maxkamadda horkeeni doonto iyo goorta maxkamadda la horgeyn doono hase yeeshee ra'iisul wasaaraha Ethiopia Abi Ahmed oo shalay ka hadlay shir jaraa'id ayaa sheegay in arrinka Cabdi Maxamuud Umar uu mari doono dariiqa saxda ah ee garsoorka isla markaana uu heli doono maxkamad cadaalada Cabdi Maxamuud Umar waxa uu noqonayaa qofkii ugu sareeyay oo la soo xiro maxkamadna la soo taago marka laga hadlayo dadka kala duwan ee guud ahaan Ethiopia ee lagu eedeynayo xadgudubyada ka dhanka ah xuquuqda aadanaha Ra'iisul Wasaare Abi Ahmed oo shalay ka hadlay sidoo kale xisbiga TPLF ee gobolka Eritrea ayaa yiri TPLF oo kaliya ma ahan dadka isbeddelka ka soo horjeeda ee dhammaan xisbiyada ku jira isbahaysiga talada haya dad ka mid ah ayaa ka soo horjeeda isbeddelka waxna waan ka qaban doonaa ayuu yiri Abi Ahmed oo u muuqda markii ugu horeysay oo uu si toos ah uga hadlo arrimo aanan shaaca u soo bixin wixii hadda ka horeeyay Cabdi Maxamuud Umar oo kaliya ma ahan dadka cadaaladda lala tiigsanayo ee sidoo kale warbaahinta Ethiopia waxa ay sheegaysaa in sidoo kale ay booliska soo xirayaan dad kale oo Cabdi ku xirnaa kana mid ahaa xukuumadiisa shalay ayay ahayd markii baarlamaanka dowlad deegaanka uu xasaanadii ka xayuubiyay Cabdi Maxamuud Umar iyo dhowr kale oo shakhsiyaad ah oo loo haysto dambiyo kala duwan dad kala duwan oo la hadlay warbaahinta ayaa muddooyinkii la soo dhaafay waxa ay sheegayeen in dhibaatooyin jirdil ah ay kala kulmeen dhulka Soomaalida gar ahaan xabsi ku yaala magaalada Jigjiga waxa sidoo kale warbixintaas la mid ah soo saaray hay'adaha xuquuqda aadanaha oo iyagu ku baaqaya in cadaaladda la horkeeno dadkii ka dambeeyay xadgudubyada sida uu soo bandhigay telefishinka Ethiopia waxa guriga Cabdi Maxamuud Umar laga helay hub tiro badan oo ka kooban qoryaha AK-47 kuwaas oo ka badnaa 5 qori iyo risaastooda iyo waliba bastoolada waxaana TV-ku u sheegay in Cabdi Maxamuud Umar uu haystay balse lama soo muujin ciidankii qoryahaas haystay gurigana waxa kaliya oo ka soo baxay Cabdi Maxamuud Umar arrinta hubka ayaa la sheegayaa in galka dacwada ay ka mid tahay lama si oga sida uu Cabdi Maxamuud Umar ku helay hubka hadiiba muddo bil ah oo xabsi guri ku jiray waxaase la fahansan yahay in Cabdi Maxamuud Umar uu u talinayay ciidamo kumanaan ah oo lagu magacaabo Liyu Police kuwaas oo wali aan talisyadoodii la arag lana ogeyn xaalkooda meel uu ku dambeyn doono